القرون مواقفا ومثالا تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا كانوا هنا يسقون غيم حياتنا فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. tana waa qisada mid ka mid ah raggii oo Allah Azza wa Jalla ku badbaadiyay ahlu sunna wal jamaa si guud si gaar ahaaneed khilaafadii Cabbaasiyiinta waa tiir ka mid ah tiirarkii la hardamay shaacadii dulmiga iyo xadgudubka ku caan baxday sidoo kale waa aasaasyaasha mid ka mid ah dawladihii muslimiinta ee caalamka soo maray waxayna maamuli jirtay qaybo badan oo ka mid ah dhulalka muslimiinta sida Iran, Afghanistan oo idil bartamaha Aasiya ilaa laga gaaro Kashgar magaalo ku taalo Turkmenistan iyo xitaa dhulkii Anadol ilaa lagu dhawaado Qusnandiiniya waxay ahayd dawlad sunni ah jecel xaqa sunnada oo hiilisa cadaaladda iyo guud ahaan shariicada raxmaanka kana waa ninkii u soo celiyay khilaafada muslimiinta sharafkii haybadii iyo makaanadii ay lahayd kadib markii ay ku dayacantay gacmihii mufsidiinta iyo hogaamiyaashii shaacada ahaa ee reer Banu Buwayh kuwaas oo ku abtirsan jiray boqoradii Saasaaniyiinta waa suldaankii Abu Talib Muhammad ibn Mikail ibn Suljuq at-Turki waxaana lagu naanaysi jiray Doqorol Beg waa aasaasihii dawladii Suljuqiyiinta waxayna u laabanaysaa dawladdan oo ay salka la galaysaa Suljuq ibn Duqaq waxa uu kamid ahaa hogaamiyaashii Atraakta waxa uu ku tilmaanaa aqli dheeraad ah iyo himad sare waana tan keentay inuu soo dhaweysto boqorkii Atraakta ee waqtigaas asagoo ka sare mariyay dhammaan hogaamiyaashii waqtigaas isla markiiba waxa caan baxay magaciisa wuxuuna noqday mid ay jeclaadaan dhammaan qabaa'ilkii Atraakta taas oo haddana keentay in boqorkii uga boqo mulkigiisa waxa uuna ku hamiyay in uu dilo Suljuq ibn Duqaq waxa uu dareemay wixii uu boqorku la damacsanaa wuxuuna la kulmay ehelkiisa iyo qaraabadiisa gaar ahaan qabiilkii Al-Oqos ama Al-Ghaz asagoo u haajiray dhulalkii ay muslimiintu ka arrimin jireen halkaas ayuuna ku islaamay oo uu ku qaatay diinta islaamka ee xaniifka ah waxa uu nadar ama shardi ku galay inuu waqtigiisa oo dhan ku bixiyo jihaad lala galo gaaladii Atraakta ahayd ee waqtigaas maamuli jirtay qaybo badan oo kamid ah caalamka waxa uu lahaa 3 wiil oo la kala oran jiray Mikail, Arsalan iyo Musa Mikail waxa uu ku shahaado qaatay mid kamid ah dagaaladii lagula jiray gaaladii Atraakta wuxuuna ka tagay 3 wiil Doqorol Beg Muhammad, Ibrahim Aynal, Jokri Beg Daawud waxayna ahaayeen kuwa ay aad u qiimeeyaan tolka ay ka soo jeedeen waxaana ugu weynaa 3 wiil Doqorol Beg kaas oo ay hogaanka u dhiibteen qoyskii ay ka dhasheen waxay go'aansadeen si ay isku soo abaabulaan oo ay tagaan magaalada Bukhara balse boqorkii halkaas fadhiyay ee Boqraqan ayaa ka baqay wuxuuna xiray Doqorol Beg isla markiiba waxa hogaanka ciidanka la wareegay walaalkiis Daawud waxaana u suurta gashay inuu xabsiga ka soo badbaadiyo walaalkiis Doqorol Beg waxay u wareegeen dhankaas iyo Khurasan oo ay deganeed dawladii Qasnaawiyiinta taas oo aad uga cabsi qabtay dawladda Urdunka ah ee Salaajiqada waxaana dagaal ku soo bilaabay Salaajiqadii dawladii Qasnaawiyiinta balse waxa libinta iyo gacanta sare helay dawladii Salaajiqada sanadkii 429 Hijriyada ayuu qabsaday Doqorol Beg magaalada Marwa wuxuuna ka qudbeeyay manaabirteedii waaweyneed wuxuuna isku magacaabay Malikul Muluk 432 wuxuu qabsaday Doqorol Beg magaalooyinka Naysabur, Jurjan, Tabaristan, Karman iyo Bilad ad-Daylam waxa uu sii waday Doqorol Beg futuuxaadkiisii ilaa ay foodo isdareen dawladii shaacada ahayd ee reer Banu Buwayh taas oo gacanta ku haysay khilaafadii Cabbaasiyiinta wuxuuna ka qabsaday Khawarsim sidoo kale waxay ku heshiiyeen Dukhun waxa sare maray arrinka Doqorol Beg kadib markii uu balaariyay weeraradiisa wuxuuna dagaal ku ekeeyay Roomaankii wuxuuna la galay weeraro aad iyo aad u xoogan waxayna weeraradaasi ka dhaceen meel u dhow magaalada Qusnandiiniya waxaana aad uga argagaxay Saliibiyiintii weeraradaas lagu soo qaaday wuxuu doorbiday boqorkii Saliibiyiinta ee Qusnandiiniya fadhiyay inuu la heshiiyo oo uu la sulaxtamo Doqorol Beg wuxuuna aqbalay Doqorol Beg arrinka balse waxa uu shardi uga dhigay in dib loo furo masjidka qadiimka ah ee Qusnandiiniya waxaana dhisay masaajidkaas Maslama ibn Abdul Malik waqtigii Umayyiinta waxaana shuruudaha kamid ahay in Doqorol Beg uu ka qudbeeyo masaajidka maalinta Jimcaha waxaana qabarkaas farxad la qaaday dhammaan socotadii iyo warlaliyaashii waxayna wada gaartay inta badan caalamul islaami waxa caan baxay magaca Doqorol Beg oo lagu soo qaatay warkiisa khudbadaha Jimcaha inta badan masaajidii muslimiinta waxay u soo jeeday caan baxnimadaas in qalifkii Cabbaasiyiinta ee waqtigaas Al-Qaa'im Billah oo waraaq u soo qoro Doqorol Beg asagoo ka codsanaya inuu ugu yimaado magaalada Baghdad si uu uga qayb qaato la dagaalanka dawladda
dowladii reer Banu Umayyah ee Shiicada ahayd kuwaas oo haybada iyo sharafkii ka qaaday habsami u socodkii khilaafada sida aan horay u soo xusnay waxayna risaaladii soo gaartay Doqorolbeeg sanadkii 447 isla markiina wuu ajiibay baaqi ka soo gaaray khaliifkii Cabbaasiyiinta waxay u ahayd soo galidii oo soo galay magaalada Baghdad raxmad iyo naxariis dhammaan muslimiinta sababtoo ah waxay ku soo beegantay waqti oo soo baxay nin lagu magacaabo Al-Busasiri at-Turki Abul Harith Arsalan waxaana looga dhex yaqaanay khilaafadii Cabbaasiyiinta al-Mudaffar kaas oo doonayay inuu meesha ka saaro khilaafadii muslimiinta kuna bedelo dowladii Faadimiinta ee Shiicada ahayd fadhigeeduna ahaa magaalada Al-Qaahira ee caasimadda Masar dowladii Faadimiinta ee Shiicada ahayd markii lagu aasaasay Masar waxay qorsheeyeen oo dhagarta had iyo jeer u maleegayeen sidii meesha looga saari lahaa khilaafadii Cabbaasiyiinta ee sunniga ahayd balse markaan waxay fursad ay barigantaali karaan u arkeen soo bixitaankii Al-Busasiri kaas oo ay u suura gashay inuu isku soo dumo dad badan oo kamid ah kuwa damac badan ee dunya raadinta ay wax waliba kala weyn tahay xataa diintoodaba ha ahaatee waxaana u suura gashay inuu magaalooyin badan gacanta ku dhigo isla markiina wuxuu gargaar weydiistay boqorkii Faadimiyiinta ee waqtigaas Al-Mustansir Billah si uu meesha uga saaro sunniyiinta uguna bedelo Shiicada mubtadicada ah laakiin waxaas oo dhan waxay fashilmeen kadib markii uu Doqorolbeeg Baghdad la soo galay ciidamo aad u fara badan sidoo kalena wuxuu u ciidan dirsaday walaalkiis Ibrahim Aynal si uu u dabar jaro kacdoonadii banaanka ka socday ee uu horkacayay Al-Busasiri balse Busasiri waxa uu la soo baxay dhagartii iyo khiyaanadii lagu yaqaanay ahlu bidca asagoo isku diray labadii walaalaha ahayd ilaa ay ka dhaxdhacaan dagaal aad u xoogan muddo dheerna qaatay waxaana ka faa'iideystay arrinkaas Busasiri asagoo soo galay Baghdad wuxuuna u ceyriyay khilaafadii muslimiinta dhankaas iyo Mosul wuxuuna ka bilaabay Baghdad dacwadii Faadimiyiinta ama dowladii Cubaydiyiinta ee ku dhisnayd bidcada iyo baadilka waxayna ku beegnayd sanadkii 450 hijriyada laakiin Doqorolbeeg waxa u suurta gashay inuu soo afjaro kacdoonkii khiyaanada ku dhisnaa ee uu ku qaaday walaalkiis muslimiinta asagoona halkaas ku soo dilay sidoo kale waxa uu u soo jeestay dhankaas iyo Baghdad asagoo meesha ka saaray Busasiri iyo ciidamadiisii ilaa uu ka dilo Busasiri waxayna ku beegnayd sanadkii 451 hijriyada waxa la geeyay madaxii Al-Busasiri xaruntii khilaafada ee Baghdad waxaana la suray madaxiisii ku aadka albaabkii loo yaqaanay Baabu al-Nubi waxa uu ku soo celiyay Baghdad gacantii ahlu sunnaha sidoo kale waxa uu meesha ku soo celiyay khaliifkii Qaa'im Billah waana mid kamid ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu qabto Doqorolbeeg wuxuuna uga sara maray arrinkan dhammaan mulugtii soo martay caalamka islaamka waana ninka kaliya ama suldaanka kaliya ee la xididay mid kamid ah khulafadii Cabbaasiyiinta kadib markii uu guursaday gabadhii Al-Qaa'im Billah iyadoo lala qabo jihaadkiisii joogtada ahaa oo aan marnaba kala go'in ilaa yaraantiisii haddana Doqorolbeeg waxa uu ahaa nin akhyaar ah salaadaha waqtigooda ilaaliya xilli kastana jamaacada ku tukada wuxuuna ahaa mid joogteeya soonka maalmaha Isniinta iyo Khamiista sidoo kale waxa uu ahaa nin haysta caqiidada saliimka ah ee ahlu sunna wal jamaa waxa uuna amri jiray in manaabirta laga lacnado dawaa'ifta ahlu bidca sida mu'tasilada iyo ashaacirada iyo kuwa kale ilaa arrinkaas ay ka caroodaan culimadii ashaacirada waxaana kamid ahaa Al-Qushayri Abul Qasim Abdikarim ibn Hawaasin oo ahaa imaamkii suufiyada waxayna taasi keentay inay isaga tagaan meelihii uu maamulayay Doqorolbeeg wuxuu Doqorolbeeg u diray fariin kuwii baxay wuxuuna wareystay sababta keentay inay baxaan waxayna ugu jawaabeen inuu sadhin Abul Hasan al-Ash'ari waxaad hadda ku lacnadaysaan markaas ayuu Doqorolbeeg ugu jawaabay annagu waxaan lacnadaynaa ashcarigii warkaan yiri haddii uusan dhihin adinkuna aadnaan qabin markaas waxay idinka dhibayso male waxa aan sheegayno waxa uu geeriyooday hogaamiyihii Saljuuqiyiinta asagoo kor u dhaafay 70 jir waxayna ku beegnayd 8 Ramadaan sanadkii 455 hijriyada kuna beegnayd 1360 milaadiga wuxuuna ku geeriyooday magaalada Ra'yi oo hadda ku dhow magaalada Tahraan ee caasimadda waddanka Iiraan oo ahayd caasimadii Saljuuqiyiinta ma lahayn Doqorolbeeg wax caruur ah oo dhaxal hantidiisa ama sii wada boqortooyadiisii sida ay caadadu waqtigaas ahayd waxayna keentay inuu dhaco isqabqabsi xoogan oo la isku qabsaday cidda la wareegi doonto ilaa uu markii dambe talada la wareego wiilkii wadeerka u ahaa ee Alab Arsalan ومواقف مثل الجبال قد انجلت وشمائل منهم زكت أفضالا